salaamo saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Washington bisha afraad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka digtay shir qol ay sheegtay in la doonayo in lagu dilo farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Haddaba sidee looga falceliyay digniinta hay'adda NISA? Muuse Suud iyo Luxu oo weerar ku qaaday farmaajo iyo kooxdiisa. Shir xasaasi ah oo u socda ra'iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Galmudug waxay caddaysay mowqifkeeda ku aaddan khilaafka ka jira dalka, halka Koonfur Galbeedna ay gabi ahaanba joojisay wada shaqayntii Roble ee doorashada. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu shaaciyey qorshe xasaasi ah oo uu diyaarinayo madaxweyne farmaajo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lag sar sheergareeyo la wadaag saaxiibada ood ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatana warkii ofidsan. NISA ayaa ka digtay shir qol ay sheegtay in lagu dili rabo farmaajo iyo Roble. Hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa digniin qayrul caadi ah oo ay soo saartay waxay ku shaacisay shir qol ay sheegtay in shabaab ay ku doonayaan inay ku dilaan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka NISA oo ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay in shir qolkan al-shabaab uu hormuud ka yahay horjooge ay ku magacaabeen Maxamed Maahir. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan Qatar ay maleegayaan maafiyada shabaab ay ku rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Maahir oo ah dhagar qaba sare oo shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, waxaa lagu yiri sidaas qoraalka soo baxay NISA. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin oo intaas dhaafsiisan, sidoo kalena ayaa duusooma bandhigin wax cadeyma ah oo ay ku taageerayso sheegashadeeda. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli siyaasadaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa oo khilaaf u horreeyay doorashada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ah oo la xiriira isku daygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaan aamin ah Cabdi Maxamed ay u tirsanto kursigeeda kahor intaan la dilin. Warka NISA waxa uu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii digniintan ay hordhac u tahay isku day la doonayo in lagu beegsado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaruhu weli wax jawaab kama bixin digniintan, waxaana sidan xogta ku helnay la filayaa inuu ka hadlo. Haddaba sidee looga falceliyay digniinta hay'adda NISA? Hadal hayn xoog leh iyo shaki ayaa ka dhashay digniintan, waxaana arrintan si weyn kaga falceliyay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay in qorshahan uu ka socdo filo Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa oo ka mid ah dadka ka falceliyay qoraalka NISA ayaa sheegay in arrintan ujeedo gaar ah uu ka leeyahay farmaajo, islamarkaana uu dejinayo qorshe uu rabo inuu ku sii joogo filo Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa isla shaaciyay inuu horey kaga digay damaca filo Soomaaliya, waxaanu boor isku qaris ku tilmaamay hadalka NISA. Khamiistii ayaan sheegay in farmaajo uu maleegayo shir qol lagu dili rabo Roble. Boor isku qariska NISA waxay caddeyn u tahay fulinta qorshahaasi soo dhawaaday, waxaa sidaas yiri Mahad Salaad. Dhankiisa Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in hadalka NISA uu caddeyn u yahay weerar la doonayo in la fuliyo maalmaha soo socda, sidoo hadalku dhigay. Waa qoraal caddeyntiisa watay inay jiraan weeraro saacadaha ama maalmaha soo socda la rabo in la fuliyo, argagixisadana dhabarka loo saaro, waana mid looga gol leeyahay qalqalgelinta doorashada iyo cabsigelinta xildhibaanada cusub iyo musharaxiinta madaxweynaha, ayuu falcelintiisa ku yiri Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Fiqi ayaa fariin u diray ra'iisul wasaaraha, waxaana ugu baaqay inuu xoojiyo amnigiisa una dalbado ciidamo dheeraada. Ma jiro ciidamo amni oo la isku halleyn karo, sidaa awgeed ra'iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiinta kale ee weeraradan lagu beegsan karo waa inay adkeeyaan amnigooda, soona badsadaan ciidamada ay haystaan, nin walba uu naftaada, nin walowba amnigaada. Docda kale Muuse Suud iyo Luxu waxa weerar ku qaaday farmaajo iyo kooxdiisa. Senator Muuse Suud iyo Luxu oo wariyaasha kula hadlay xarunta guddiga doorashada ee FIDA kadib markii la siiyey shahaadada ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka isagoo weerar ku qaaday
madaxweyne farmaajo kooxdiisa oo moos u soo gaaray shaac ka qaday in farmaajo faad ay dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed xitaa dadkoodii u dhawaa isagoo tusaale u soo qaatay gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Laftigareen oo ku xiran fila Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in magaalada Muqdisho uu soo diro xildhibaanada lagu doortay Baydhabaah iyo Baraawac. Ugu dambeyn waxa uu fariin culus u diray dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada iyo saraakiisha, waxaana uu soo jeediyey inay ka fikiraan mustaqbalka dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel xun ay gaartay xaaladda dalka islamarkaana uu sii laba kacleeyey khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka. Dhanka kale, shir xasaasiya ayaa u socda Rooble iyo beesha caalamka. Ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan teendhada fisyooni shir degdega kula leh wakiilada qaar ee beesha caalamka ee fadhigood u yahay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladaha soo kordhay ee dalka iyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay. Sidoo kale warbaahinta waxaa shirkan dalbaday ra'iisul wasaaraha kadib fariintii ka soo baxday hay-adda NISA, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha ku horgudban doorashada iyo fariimaha dhinaca amniga ah ee shaqsi ahaantiisa uu dareemayo. Sidoo kale Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka siinaya warbixin guud oo ku aadan xaaladda dalka iyo sida loogu gudbi karo marxaladda haatan la taagan yahay. Wariyeyaasha ayaa dibad joog ka ah shirkan, balse waxaa lagu soo warramayaa in gabagabadii ay war soo saari doonaan xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xiisad ayaa u muuqata inay yeelatay wajo cusub oo ka duwan xaaladii hore maadaama laysla aaday dhanka ammaanka. Dhacdooyinkan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhowaan qarax ismiidaamina lagu dilay xildhibaan aamina Maxamed Cabdi oo si weyn loogu xasuusto kiiskii Kuraanta Tahliil. Geesta kalena galmudug waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka ka jira dalka. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada galmudug ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan fila Soomaaliya iyo khilaafka ka sii daraya ee doorashada dalka. Maamulka galmudug oo warkacaya qoorqoor ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay xaaladaha soo kordhay, waxaana uu sheegay inay dhaawici karto dhammaystirka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha galmudug ayaa qaatay go'aan aan la filayn, waxaana uu muuqdaa inuu gaabsaday marka loo eego go'aanka madaxweyne Laftigareen oo si toos ah ula saftay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinkii oo heer gabagabaah maraya oo ay foodee nagu soo hayso dhaarantii xildhibaanada labada qale baarlamaanka Soomaaliya in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhammaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay galmudug. Qoraalku waxa uu intaa ku sii darayaa galmudug waxay garwaaqsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi isutanaasul iyo wadar ogol, go'aan kastoo hal dhinacahna waxa uu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranna. Sidoo kale galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay ilaalinta hannaankii lagu heshiiyey, iyadoo sidoo kale soo jeedisay in khilaafka soo kordhay lagu xaliyo madasha golaha wadatashiga qaran ee dalka. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqayntii ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashada. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid saacad un kadib markii ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay in xubinnimadii uu ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashada heer federaal fiid oo lagu eedeeyay fowdo. Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisadii wadar ogolka ahaa ay dejisay madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, Koonfur Galbeed waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin damaca shaqsiga ah ee ra'iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii u dambeeyey xad gudub joogta ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waa sida lagu yiri qoraalka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay si dhow ula socotay in ra'iisul wasaaruhu uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu hor istaagayay kuraas habraac saxa lagu doortay, uuna ka dhiga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ee joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabgelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hoggaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in la samato bixiyo. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka ay Soomaaliya ku heshiisay, waxaana cod dheer ay ku sheegaysaa in carqalad kasta oo doorashada ku timaada uu mas-uulka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa sidaas lagu yiri gabagabada war saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed.
ugu dambeenna madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waara ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wado abaabul ciidan doorashada uusan diyaar u ahayn. Waara ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan uu Farmaajo wado isla markaana uu aaminsan yahay inuu ku dhaqaaqi doono isku dayga cudud military. Sidoo kale Waare waxa uu sheegay in qorshaha Farmaajo ay ku jirto in sidoo kale dalka dib loogu soo celiyo ciidamadii Eritrea ku maqnaa ciidama la socda Ethiopiana iyo kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweyne Waare waxa uu shaki badan ka muujiyey inuu jiro xiriir u dhexeeya Farmaajo iyo Shabaab, isagoo su'aal geliyey suurtagalnimada in xilligan ay macquul tahay xoreynta bu'aalo ah xudunta Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Waara ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu Qatar iyo xaalad adag uu ku sugan yahay waxyaabo badan uu ogaaday markii habeen hore uu jeediyey hadalla xasaasiya. Waxa uu rajaxuma ka muujiyey in gacanta Roble aysan maanta ku jirin awood ciidan iyo mid amni oo sababi karta in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waare ayaa ra'iisul wasaare Roble usoo jeediyey inuu is adkaayo oo abuuro xaalad ay ku xoroobi karaan xildhibaanada la haystayaasha ah ee cagajuguleynta lagu hayo kuwaasoo qaarkood siyaasadda ku cusuba. Gudana saaxiibayaal, waa nagaynta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan. Ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada. Odkuma asantahay inaad daawato warkan, mid ka xigintaan ku kulmi doonno nabadgelyo.